xaqiiqo ah. Adiga aan la dagaalamaynaay waa manxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyada leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada uga adag yihiin shacabka oo aad u dumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan oo markaaadan garanaynin waxay dadkaasi garabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabka yuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonayaa inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul xoogyaalo ah ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oon idhaahno balaansuuna qolaa meeloweyn oga imanayse, ma dhaqaaqi karno, maxaa yeelaa waynu waayeyna. Waxaan dadkeennu ku sii deynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaa maanta dadkeenna waxay badeen iyo dalkeennu waxay badeen. Haddaan isku tashanno, waxaa idiin muuqanaya shalay wixii ka dhacay Baarsan Guuni, waad arkayseen. Waxay shalay dareemeen oo aan xusuusinaynaa haddii maydadkiinnu ay gubteen oo maydadkiinnu ay raq noqdeen ood cadaabanteen, waxaad xusuusataan shacabkii Soomaaliyeed ee Soobe iyo meelaha kale aad ku gubayseen, waxaad dhadhansiiseen aad shacabka u geysteen in idinkaana laydin dhadhansiinayo. Waana guul taariikhi ah. Waxaan isleeyahay shalay fulaynimo waa waxay baabuurtii xataa qaraxa ay ku wateen uga carareen, baabuurkay ugu talagaleen waddada inay ku gooyeen. Waxaan u malaynayaa wiilashu intay galeen iyo xataa gudihiisa fiiriyeena waxaa loogu talagalay caagaga saaraa gaariga dhinacyadii soo dhanbule. Waxaan xabadu karin qaraxuna ka baxay ninbay ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen inuu kor iyo hoos u qarxo oo buundada lagu gooyo. Qofku hadduuna fulay ahayn xaggee buu buundada u goynayaa? Waxaad garan karaysaan inaan la xajoolo iyo sii joogis iyo inay wax maamulaan iyo inay waxayaan mimaynayna ku fakarayn. Markaad buundooyinka oo dhan iyo wixii waddanka macnihiisa ah oo dhan aad burburiso, maxay xukumayaan? Yay haynayaan? Xaggee u joogayaan markay macnawiyaadka waddanka oo dhan ay burburinayaan? Waxaan isleeyahay waxay heshay cadaab ku filan. Aadna aan uga mahad celinayo ciidankii afartii habeennimo iyo ilaa intaa dagaalka kula jiray. Qaraxyadoodii ay noqotay inay bannaan ku wada qarxiyaan, khasaarahayaguna aad u yaraa. Iyagana maanta baktigoodii oo gubtay oo madoobaaday iyo baabuurtii qaraxa ay ka carareen maanta in lagala kulmo. Taa waxaan u farayaa shabaab, ha qaateen fariintaasi. Dal la gubaayo dal la gubaa buu leeyahay. Shacabka Muqdisho maalin walba qaraxa lagu dhaxgubayahay. Waxaad ogaataan inuu jiro ciidan ka dambeeya walaalahooda oo idinkana idin gubi doona, gacantoodana loo idinku cadaabi doona. Waan ka tacsiyeynaynaa intay ciidamada dabamaraan inay dadka shacabka ah hoteellada ugu fuulaan, iyo arrintii ay Nairobi ka geysteen aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxay la mid tahay kuwa Soomaaliya ka geysanayaan oo kale. Waxay raadsadaan waa guri muraayada iyo dad shacaba dhexdiisa. Waxay yay isku tiriyaani waa shacabka iyo meydka isku tiriya. Waan uga tacsiyeynaynaa dowladda Kenya waxaa lagu maadiyaa lagu haystaana waxa weeyaan Soomaali waad gargaarteen, ciidankiina howlgal ku jira. Waxaan u malaynayaa intaasi inay wadada geesinimo iyo kasii qaadayaan calooleyn iyo cadowga la dagaalamayaana waa shacabkooda uu garan karo inuuna ahayn mid cid gaara ujeedeyn iyo mid dadka shacabka ah iyo masaakiinta la dagaalamaya. Taa waxaan rajaynayaa iyagana in ay ka gudan doonaan. Aanan uga tacsiyeynaynin.